شیر ایساک اسکوی مادن حمل کمیت جدید فلنت حسب معارض که ودنا یا لجودار تقدر حسین عبدي و آهن دان حقهای کمیلگار که حسب معارض که ودنا یاران دان تنی این تلگ شروینها حسب عاسیا کم بیگان هرانت سند دل بد کنی یا سگالی یا طبان که کسیمها حقهای جود حسب معارض که ودنا جمال جامع حامد یا اسکو کعدر دارت قاب شود حیل که حقهای جود حسب معارض که ودنا دومی هوشیگی ویاری حقوقی رو حرف آینه اد نقطه حقوقی هجود کوچکین کی بعد هایت ادا حقوله این اد نقطه کسیمها سنت کادی بلور دیگری این اد هوششی ودید واسطه شنای آبانی ری واسطه شدای حدیان وحیر فیری و هجایی کلی هوش حل کلی مگعایی و حلوین و حلو باهن شغب بدن آنگونه حاوله کلاگارا آیان لحاء این اد حندونیجی قدوميها حسب معارض كه وداني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو وكل كاسي قدو نيكا وصاحو شين النقطة كسمها حقيها جود حسب معارض كه وداني تاني انت لقى قاري وشروينها حسب قاسيلا صنعت كصوص عده الران تيسا يساقون حبنه جود دفلين تا صاح دري كل كاسي كعصدي هنا يكون راعان سوحول شدي ساسي اسلام مركاسي نكشي كي يقول تولي حقهي قود حسب غاسي معارض كي وداني يقول حملها كولك نكسو حادري قد دفلين تاي قعان تاو تاقين حقهي كميلقار كي حسب معارض كي وداني نتيجة دينا وحاكولا واقي قدومي حسب معارض كي وداني كدي بك نتحبي لي سوچي دين تايدي انو چي دي كسيما حقهي قود موضان الجمال جامع حامد waxay la noqotay inaan muddo shirka ka horeysa Robin halka aad buuxin kartaa oo lagu soo xulay aqoonteeda iyo waayaragnimadeeda maamul iyo kartideeda oo aan aqoon dheerna u leeyahay aanan weegin deegaanka soo jeedo ee uu eegay muddada kala guurka inu xisbiga xaqiiq maamulkana ka dhisi karo qorsheysi dhaqaale xisbiga sameyn karo qorshe maalmeed xisbiga uu sameyn karo xogaha guud waan magacaabay laakiin waxaan u magacaabaynaa inuu ku simo muddadaas xilka xogaha guud waa loo tartamaya marka shirweynaha la gaaro hadii ilaahay ka dhigo haduu ka mid noqonayo dadka tartamaya xisbiga jirta laakiin waxaan isku ognahay inaan xogay ahayn hadda marka taana waxaan doonayaa inaan cadeeyo muddada kumelgaarku inagu simaya wejigu suu iska yariyaan malaynayaa siyaasadda mar baan wada bilownay 2002 aqoon sar u leeyahay digriigiisa koowaad iyo ka labaadba wuxuu ku dhameeyey ingiriiska jaamacadda Manchester waxaan jecelahay qofkaan soo jeedinayo magaciisa waxa la yiraahdaa Khadar Hussein Abdi waxaan xubnaha gudiga fulinta soo jeedinayaa in ninka CV-ga soo bandhigay laga aqbalo inuu sii hayo xilka xogayaha guud muddada shirweynaha ka horeysa waxa jooga 63 xubnood صدنا يا فرح من وضوح يا أقل عدد سوتشين أنت إن مضانة خضر حسين عبدي وسيكو ملقارة وسيها يحل كحقيها قود مدد الشروينة كوريسة عدي دي مترتو قدومي مو عضاينين هل قفنا وكاموصي الحبين ساسو كوان صحي مضانة خضر حسين عبدي waxaan jeclaynaa kelimad si khadar dankiisa xogayaha kumelgaarka xisbiga mucaaradka wadan ee khadar xuseen abdi ayaa isaguna dareenkiisa ka hadlay wax kale oo deemaanta yaala ma jira laakiin inaan idin mahadnaqo waan idin ka mahadnaqo run ahaantii kalsoonida ay siiseen in muddada kumelgaarka ee shirweyne xisbigu gaarayo aan shaqada buuxiyo aan shaqada qabto waxaan ku kalsoonahay inaan shaqada wada qaban karno hadii ilaahay raadiyo insha Allah xisbiga dhisi karno institution aan u dhisi karno mana aha wax kaliya ii yaale inaan aanu arintaa hoggaamiyo laakiin tiise in idinku intiinan iyo inta kale ee maanta inaga maqani
ايغالا شاقايس دوان ايا هيدمد كي قد دا فلنتا حسبيغا معارض كهو واداني اي حلكي كا قادين حوغا هيه قود حسبيغا سي معارض كهو واداني محمد عبد الله ورعدي عبد الفتاح عثمان تلفشيكا عالميغا يا صومالي كيبول هرقيسا.